الله الرحمن الرحيم ودوبيا جالية دا إيست أفريكا جبريل علي عيسى كل جيم بوا ودا ما سنتين وها ما تحلق كذا عاي حفلة وينو عقيبة له وحلقة له وها كلو حلقة كان أنا جاي جا مغضي سجوني وما تأجوجي دد حوق له أم ذيسان وحماسة بدن قبا وحاجة ودا إن من نمون يا ولا صعود إن يكون في شدان دون يا هل كان ما تيجا موقتي وحن سوا قابان هسي قابانو سوا هرانا يا أركان ليلاهو أما هو قانكا أساسي ليلاهو محال دالي باران أود الله أنا أودتك هل كتشوغا وأودتا وين هاي معلومة بدان انتن که هر ریان سومری اساسی وحده لی مرکی او هر ریسی سوماری از هواتی مربور کوده عای مربور که کوده عینا و او کلا که نی مرحبا دبیر خود او رای سومر تو مربور کاسو مرکی هر او خود لی این وحلی را سومری ل ای دلتو حالا آنگو سوماری کامد ویم وكبحني غران وغبحني بربركي بادالي بربركي سومالي لاندالي وحا كدن بيي مركي سوماليا بربرتي شرر بادن وافر يطوانها واستبتشوك هابا الله خبتي والتي دولة دمدي سوماليا دي بابادي لوسو عليو تاس وحي كل اماتي افر يطوان شرر مركي لغبتي عالم هنا بادن كقيب غالي waa lagu heshiin waaday wuxuu ku dhamaaday shirkii qaahira lagu qabtay oo iyadana lagu kala tagay oo ku dhamaaday markii shirka oo sanadkii uu burburay ahayd 1997-kii shirkaas markuu baabay yaa ragii isugu yimi waxaa la isugu yimid waxaan isugu yimid meel la yiraahdo Addis Salaba kadib booshii waxaa rag badan isugu yimid meesha la yiraahdo Addis Salaba oo dayashii meesha isugu yimid aan u kamid ahaa waxa la yiri war maxay miyeelayna xamar afar iyo toban shir baa lagu qabtay kii ku dambeeyay waa burburay waa tan oo imanka ku soo بابين نيشا ليلة القاهرة مركا أفر يتوانشر حتى إنه حمر كو قبصاني هو حبك سوبيحي وعليه محاين يرينا هل كان هاي تاقن تاي سومالي لونينو سومالي لانو لأنه سومالي بماهين هل كان وحال لقو سواق هذي والحمرنا أرقني سومالي لان هاتنا أرقني وربالوحين يرينا بريغا aynu shir u qabanno shirka aynu u qabannana wadan la yiraahdo Puntland aan ku soo abuuro aan ku abuuro shirkii waxaa lagu heshiiyay in lagu qabto Puntland shir lagu qabto bal ay suura gali karayso marka magaca Puntland ma jirin shir in lagu qabto bari dabadeed Allah isku dayo in urur lagu dhiso iyo haday suura gali kariso dowlad goboleed dabadeedna bal isku dayda haatan xamarna lagu waxba shirkeedii soo waayay Soomaalina halkaas ay u baxday bal in natiijo Soomaaliyeed laga heli karayo halka ay ka soo bixi kartaan isku dayda shirka waxaa lagu qabtay 1998-kii ee magaalada Garoowlaan iyo lagu qabtay sagaal bilood buu socday sagaalkii bilood markuu socday waxa alxamdulillaah la gulba lagu gaaray waxa abuurtay Puntland oo ka kooban shan gobol oo Soomaali dhulkeeda ka mid ah shanta gobol waxay ahaayeen Sool iyo Sanaag Bari Nugaal iyo Mudug shantaas ay ka koobnay shirkaas gulba lagu gaaray dowlad goboleed shan gobol ka kooban oo Puntland la yiraahdo yaa ku dhalatay
doorashadii la galay nin cabdillaahi yuusuf la yidhaaha madaxweynaha loogu doortay nin maxamed cabdicaashi la yidhaahana madaxweynuhu ku xigeen yaa loogu doortay waxaad ii xusuusnaataa mawduucay wuxuu ahaa maxaa ssc dhalay ssc maxaa dhalay yaa hadalkaan ka hadlayay buu ahaa waxaan soo sheegay in xamar si soomaalinimo dowladoodii uga dhalato 14 shirin la qabtay oo 14-kaa shirba lagu heshiin waayey markaa xamar wax loogu noqdaa waa muuqo weyn haddii xagan la qabtayna waqooyi la qabtayna waxaa abuuratay soomaali loo leh anagu soomaaliba maahi waxaa aad iyo aad ugur weyn loogu qabay in Puntland oo markaa dhalatay ay dantii soomaaliyeed iyadu xabaasha ay ku jirto ka soo qufi doonto oo markaa soomaali weyn ay ka dhalan doonto Puntland iyo maskaxdeeda iyo caqligeeda muddadii ay soo martay Puntland ku dheeraan maayo waayo waqti gaaban baynu joognaa laakiin runtii maxay noqotay madaxdii Puntland iyo maskaxdii laga fili weeyey waxay mar keliya dhaafi weyday in dowlad goboleedkii 5 gobol ahayd in ay ka dhigto gaalka cayaya garoowe keliya gaalka cayaya garoowe inay keliya ka dhigto yaa maskaxdeedii iyo caqligeedii dhaafi waayey iyo raggii u marhaaha markaa waxaan soo sheegay xamar 14 shir baa lagu qaabtay waa guul waa lagu gaari waayey soomaaliland waa la eegay soomaali maahin baa ka dhalatay Puntlandna maskaxdeedii iyo caqligeedii iyo madaxdeedii waxay dhaafi waayeen 5 gobol in laga dhilo magaalada yidhaaha garoowe iyo gaalkacayo in laga dhibaa caqligeedii dhaafi waayey sidaa daraaddeed xamar oo laga quusay oo shirar waaweyna oo 14 loo qabto wax ku dhalan waadeen soomaalilandoo halkaa u baxday oo tiri soomaali maahin Puntlandtii la lahaa waxbay dabad gelinaysaa oo caqligeedii garoowe iyo gaalkacayo dhaafi waayey yaa Puntland yaa horta ssc dhalay halkaasay ka timid haddaba ssc-dii haatan la lahaa Puntland baa soomaalinima ka dhalanaysaa ka dhalan weyday war ssc baa soomaali weyn ka dhalanaynaysaaya xoogga saar oo hirgeliya baan idin leeyahay.